أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كم بيل كفرو داور كي قدن بي يوا صباح نمي أربعة خطب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي معارك أو بيني إيذين لحرير توالدين تويل الشود اللقية الدل كاسير تيريا يحلبان كتير سن معارك أو أفك صوفر تي حلبان عبد الرحمن أذواء أو كمدا حلبان هذا معارك ياسي أذك وجوابي إيذين تأي دوان أجيدي سي دولة فيدرال كتاسي أو أيو كل حريري سي كعضون كوالدين تي عرورتو ذا اللوغو قاضي أسكر نمضى الدل كاسير تيريا مستر أذواء أيا إيذين تأوغة تمد دولة دا إيو دوان جيدي وزير كورفافين تاكوتي الماما يمد خير المسؤول نمأه او موجين ايا هير كا اي دولد دا فيدرال اوغا دمقانين عباشاد هو يوين كا اي دلين تودا كمقان تهي دولد دا وحالاغا برتاي ان اي سان هادلين اما ان اي سي خير المسؤول او هادشا هو يوين اوين ايا ان لا يراه دا معارد كباسو ابابولي عبه كو تهي ايو يريح اللبانو دوا وحا او كو دالي لاي مدح دا سرع اي دولد دا ان اي كو عان بحدي ان اي سان كا هادلين ديباتا دا اي سبب تاي او اي كمت تهي اسكر تايو قادي دل كاسيري تيري ايو ان اي سي خير المسؤول نما اوغا جوابتو فلال كالو هايستو Odwa aya sidoo kale dalbaday in la soo cadeeyo inuu jiro heshiis dhexmaray madaxweynaha Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea oo ku aadan askarta tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea. Xilibaan Odwa ayaa yiri waxa dambi ah in ilmahaani markii hore lagu qaaday in la geeynaayo dalkaasi Qatar ayada oo habeen madaw laga dhoofiyay garoonka Muqdisho waa in dawladda Qatar ay iska bariyeysha oo ay soo cadeeyso ayuu yiri Odwa isaga oo dawladda Qatar ka dalbaday inay si rasmi ah uga hadasho arinta ciidamada isla markaasina ay cadeeyso inay ku lug lahayn shirqoolka lagu qaaday dhalintaasi Soomaaliyeed hadalka Odwa ayaa imaanaya xilli dhawaan ay dawladda federaalka ku eedeysay mucaaradka inay arinta askarta loo qaaday Eritrea ay ka raadinayso dana siyaasadeed isla markaasina ay ka dambeeyaan kacdoonka ay maalmihii u dambeeyay waalidiinta dhalay caruurtaasi ka wadeen magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee Odwa ayaa yiri dawladda waxay ku jeejeysaysaa waalidiintii bannaanka ku oynaya Dina akala safiika Somali u fadiya qaramada midoobe Abukar Daahir Usmaan Abukar Baale ayaa golaha amaanka gudbiyay cadeeyma muujinaya duqeymada diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya isla markaasina dacwada si rasmi ah u gudbiyay Danjiri Abukar Baale ayaa golaha amaanka ka hor akhriyay cadeeymaha ay hayso dawladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo taasoo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jireen caruur iyo haween Abukar ayaa soo bandhigay sawir muujinaya dilal iyo dhaawac ay duqeymaha Kenya u geysteen haween iyo caruur Soomaaliyeed wuxuuna Kenya ku eedeeyay dambiyo dagaal وزير كورفا فينتا صوماليا عثمان أبوكر دوبة أيا دوان شيغي إن كينيا أي صندوقين كفولين كارين صوماليا إيادو آن مركة هورا لغو ورقلين تاليسكا أمي صوميا دولادة صوماليا دولادة صوماليا أيا مرر بدان كهذا شيء خسارها صو نوخ نوخدي إي دياردها دقالك كينيا كجيستان قدها صوماليا وحيالانا غارسيا داد شعب هاي لكن وامركي كوباد إي أي حكومة دو عديم وقيسو قولها أمان كقرامد ميدوبي أو دعود أه Dawladda Kenya ayaa darad sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu furi doonto safaaradeedii magaalada Muqdisho kadib soo jeedin kadib dawladda federaalka Soomaaliya qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale lagu casumay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu ku soo laabto Nairobi dhinaca kale waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ku yeeshay xubnaha bulshada rayidka ah iyo waalidiinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea ee ilaa iyo hadda lagu la'yahay nolol iyo geeri Kulanka oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada rayidka ah ayaa waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa walwalka iyo cabashada ay qabaan waalidiinta ilmahooda loo qaaday dalkaasi. Waalidiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna Ra'iisul Wasaaraha ka dalbadeen si guddiga loogu kalsoonaado inuu ku daro qaar ka tirsan waalidiinta iyo odayaashii markii hore saxiixay. In tababarka loo qaaday dhalinyaradaasi gudoomiyaha bulshada rayidka ay Cismaan Muxyiddiin Shaatax ayaa soo jeediyay in tixgelin gaar ah la siiyo cabashada waalidiinta ay ka maqan yihiin ilmaha maadaama uusan jirin xiriir dhexmari kara ilmaha iyo waalidiinta oo ku kala sugan laba waddan Shaatax ayaa sheegay in bulshada rayidka ahi ay dadaal kasta ku bixin doonta sidii loo qancin lahaa waalidiinta wuxuuna tilmaamay inay la kulmi doonaan xukuumadda iyo cid walba oo ku lug leh اما وحكا قبان كرتا حالة دا حيستا والدين تا صومالي دو اوبادن يهين هو يوين كودوين كمالميه اوقدن بيكو اويني يي إلا امن كمدح وينا وقتيو كدعي فرماجو او هالكاسي اسكا دحفر ديو اسكنا آمو سيهي ف
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dibadba xoogan oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo dhalinyaro aad u fara badan oo xirtay wadooyin muhiim ahi magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxaa maanta dibadba xabasho ahi ka dhigayay dhalinyarada ku shaqaysta moota bajaajta ee ka howlgala caasimadda muqdisho iyagoo isugu soo baxay fagaaraha taallada daljirka dahsoon bajaajlayaashan ayaa xirtay wadada shabeelle ee hormarta taallada daljirka dahsoon una dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho islamarkaasina laga dareemayey xirnaashaha wadadaasi filla soomaaliya dhalinyaradan ka xaysta moota bajaajta ayaa ka cabanayay wado xumo aad u baahsan waxaana ay sheegeen inay waayeen meel ay maraan islamarkaasina jidadka qaar ay biyo xireen halka kuwa kalena ay gooyeen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina meelba ay ku shaqaystaan ay la'yihiin sidoo kale waxay intaasi ku dareen in maalin walba laga qaado canshuur aad u fara badan islamarkaasina aan waxba loogu qabanin sida ay hadalka u dhigeen canshuur fara badan ayaan bixinnaa waddo aan ku shaqaysanna ma lahan dhinacan haddaa martid ciidamada ayaa ku dhahaya kala wareeg dhinacan haddaa martid biyo aad u fara badan ayaa fadhiya aaway canshuurtii nagala qaaday ma canshuurtii miyaa musuq maasuq lagu samaynayaa maxaa dhacay magaaladaani madax ma lahan miyaa sidoo kale bajaajlayaasha muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq waxa ay u direen guddoomiyaha gobolka banaadir iyagoo ka dalbaday inuu soo farageliyo cabashada dhallinyaradani dibadbaxayaashani ayaa sidoo kale saamayn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka oo hakad galay maadaama bannaanbaxayaashaasi ay xirteen waddadaasi muhiimka u ah shacabka soomaaliyeed si kastaba dibadbaxa ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay jidadka muqdisho ay ahaayeen kuwa ciriiri ah islamarkaasina ay biyo xireen waddooyinka qaar halka kuwa kalena ciidamada ammaanka ay u go'an yihiin qara xooggan oo lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya dhallinyaro loo qorayay in tababar ciidan la siiyo ayaa mar qura waxaa soo dhexgalay in waxyaabaha qarxa isku soo xiray islamarkaasina halkaasi halaag ba'an geystay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay xerada ciidamada jeneraal dhagabadan ee ku taalla ekes warshaddii hore ee nacnacay degmada wadajir qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaas oo beegsaday dhallinyaro loo qorayay ciidamo si loogu tababaro gudaha xeradaasi wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada gorgor sidoo kale qofka isqarxiyey ayaa la sheegay inuu ka soo dhigay dhallinyarada doonaysa inay qortaan ciidamada islamarkaasina uu isqarxiyey marka uu soo galay safka dheer ay ku jireen dhallinyarada inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhimatay in ka badan ilaa 10 qofood oo ka mid ahaa dhallinyaradii meesha ku sugnaa iyada oo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan walow dadka qaar ay sheegayaan in dhimashada 10 ay ka badan tahay xaaladda meesha uu qaraxa uu ka dhacay ayaa aad u kacsaneyd wasaacadihii lasoo dhaafay waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur aad u xooggan jeneraal u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in khasaarahu aad u badan yahay qaraxa ayaa ku soo aadaya iyada oo horay ay u soo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada islamarkaasina doonaya inay weeraro ismiidaamin ahay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho si kastaba ammaanka muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid faraha ka sii baxayay waxaana ka dhacayay falalidi ku ah amniga shacabka soomaaliyeed dhinaca kale taliska ciidanka xoogga dalka oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay afafka hore ee xerada tababarka jeneraal dhagabadan ee warshadda nacnaca oo ku taalla degmada wadajir qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhallinyaro halkaasi saf dheer ugu jirtay taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ahay dhallinyaro doonaysay in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen labaatameeyo sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya waxa uu hadalkiisa ku daray in dhallinyarada sugaayeen baaritaanka ka hor inta uusan dhex gelin qofka isqarxiyey islamarkaasina haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ahi dhowr jeer ayaa sidan oo kale qaraxyo ismiidaamin ahaa lagu weeraray xerada tababarka jeneraal dhagabadan ee degmada wadajir waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray askarta ku tababaranaysay xeradaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka